aan filayo inay wax yar og yihiin, laakiin ay jirto safarka madaxweynaha uu ku tagay dalka UK oo ah safar rasmi ah oo uu ka helay martiqaad baarlamaanka dalka Ingiriiska. Waxaynu hore ogeyn in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kana soo baxay xisbiyada kala duwan ee dalka Ingiriiska ay ka doodeen oo ay keeneen mooshinaha sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa iyaga oo si rasmi uga codsaday dowladda UK inay wax ka bedesho siyaasaddii hore ee kula dhaqmi jirtay Somaliland. Waxaa jira iyaduna dhaqdhaqaaqyo kale oo jaariyeeda dalka UK iyo safaaradda halkaasi ee Somaliland ay wadaan iyo wasiirka khaarijiga Dr. Kate oo ah in mar kale lasoo celiyo mooshin kale Somaliland lagaga hadlayo arrimaha aqoonsiga iyo sidoo kale in Somaliland laga saaro ama ay Somaliland si toos u hesho waxa weeye wixii taakula ah ee ay dowladda UK doonayso in ay ku caawiso Somaliland. Marka dadka reer UK waxaa la doonayaa inay arrintaasi qayb weyn ka noqdaan oo ay aad iyo aad u soo dhaweeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa, maadaama wafdiga ballaaran iyo haddeer ku sugan yihiin magaalada London oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Kate. Waxaan filayaa sidii jaaliyadda dalka Maraykanku ay ka yeeleen madaxweynaha ay u soo dhaweeyeen inay idinkuna reer UK aydin qayb weyn ka noqon doontaan arrintaas. Waxaan filayaa safarkii Maraykanka iyo kan UK haddeer sida Maraykan siyaasadiisii iyo policygiisii ahayd Soomaali single policy ay meesha uga baxday inaynu guul kale oo taariikhi ah madaxweynaha Somaliland uu ka gaari doono dalka UK oo aynu heli doono waddo kale iyo iskaashi kale oo ka duwan kii aynu 31 sano dowladda UK ay kula dhaqmaysay nidaamka iyo dowladnimada Somaliland. Marka reer UK waxaa la doonayaa inay noqdaan jaaliyad isku xidhan soo dhaweysa u istaagta madaxweynahooda, u fududeysa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, saaxiibada Somaliland ee xildhibaanada ka yimid saaxiibta kala duwan ee dalka UK ee taageerada u ah ama saaxiibka u ah Somaliland nidaamkeeda aqoonsi raadinta, inaad ku garab istaagtaan oo aydan noqotaan kuwo ka shaqeeya arrintaas. Waxaan filayaa inaad xasuusataan idaacaddu inay hore idin ku sheegtay idinkoo aan ka warqabin in madaxweynaha Somaliland tagaya dalka Maraykanka. Waxaan filayaa waqtigaasi dadka qaar inay lahaayeen idaacaddu waxa weeye baraha waa boonboonin iyo difaacid iyo indhasaracaad ay idaacadda warkaasi ka baxay, laakiin waxaa maqasheen aragteen waqti wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland isagoo magaalada Hargeysa ku sugan la hadlaya ama la kulmay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Somaliland ku shaaciyey in bishii March aynu soo dhaafnay dalka Maraykanka madaxweynuhu uu ku tegi doono. Haddeerna waxaan idiin sheegayaa bisha July ee nagu soo socota in madaxweynaha Somaliland uu kusoo wajahan yahay dalka UK iyo number 10 Street oo ay tahay halka looga arrimiyo dalka Ingiriiska. Waxaan doonayaa dhammaantiin inay idin taageertaan, soo garowdaan. Anigoo aad iyo aad uga xumaabato shaki ugu dambeeyey ee markii ay ka doodeen xildhibaanada dalka Ingiriiska ay nagu xujiyeen 100,000 oo qof inay saxeexaan codsi dhigaya in dowladda UK ay ka hadasho ama cadayso mowqifkeeda aqoonsiga Somaliland inaad ka gaabiseen oo waqtigii lagu talagalay aan lagu buuxin 100,000 waxa weeye muwaadin ama waxa weeye saxeexayaashii. Laakiin haddii ay dhacdo oo ayna soo marto haddeer marka madaxweynuhu yimaado in 100,000 waa 60 bilood marba la soo celin karaa, waxaa laydinka baahan yahay inaad 100,000 iyo in ka badanba aydin buuxin kartaa qof waliba saaxiibkiisa shaqada iyo haddii alla idmaayo qof walu garanayo dadka reer Somaliland halkaa degan. Laakiin saaxiibadiina shaqada dadka kale Somaliland ogol ina xitaa Soomaalida kalaa inaad ku qancin kartaa inay qayb ka noqdaan saaxiibayaasha tashanka marka waqtiga madaxweynaha jamhuuriyadda uu yimaado ee lagu dalbanayo aqoonsiga Somaliland. Fadlan sii shargare oo faafi idaacadda Radio Rushdie.